marka waa inay jeebkooda ka arkaan waa inay hadii kulanka baarlamaanka uu iman waayo inay jeebkiisa taabataa waxaan mar kale isugu imaanay kulankii golaha shacabka oo saakay baarlamaanka ay gudoomineysay gudoomiye Sacdiya waxaan nasiib darro ah maalintii labaad sabtidii la soo dhaafay ayaa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u baaqday koorum la'aan maantana sidoo kale koorum la'aan ayuu u baaqday marka aniga waxaan leeyahay laba eedood ayaa jirta eedda koowaad waa gudoonka oo aan maaragtay qofka imanaya saakay qofkii xildhibaan ahaa ee gurigiisa ka soo baxay ee halkan yimid waqti hore yimid ee sagaalkii yimid iyo qof aanan imaanin oo gurigiisa jiifa in la yiraahdo koorumkii ayaa baaqday oo aan wax tallaabaha laga qaadaynin oo aan lala xisaabtamaynin waxay keenaysaa maaragtay mas-uuliyad darro marka waxaa fiicnaan lahayd gudoonka inay u kala duwanaadaan qofka soo xaadiray ee shaqadiisa qabsaday iyo qofka aan imaanin ee maaragtay isagoo aan fasax ahayn isagoo aan la ogeyn ka maqnaaday baarlamaanka horta waa in taas eedaas ay qaataan gudoonku waxaa la rabaa inay xeerar iyo nidaam sameeyaan qofka soomaalidan hadda aan joogno dadkan baarlamaanka qaarkiis maba ugu mas-uuliyadda saaran marka waa inay jeebkooda ka arkaan waa inay haddii kulanka baarlamaanka uu iman waayo inay jeebkiisa taabataa sidaas darteed ayaan maaragtay ugu adkaynaynaa gudoonku inayan kaliya inta inoo hor yimaadaan aysan dhihin kulankii maanta wuxuu u baaqday koorum la'aan koorum la'aan haddii uu u baaqday sababteeda in naloo sheego oo intaa wax ka badan naloo sheego oo tallaabooyinka la qaadayo la sameeyo ayaa maaragtay mas-uuliyadda maaragtay waxaa kaloo rabnaa xubnaha baarlamaanka ee aan shaqo markaas muhiima aan ku maqnayn oo ama aan maaragtay dagaalada afka hore ugu jirin ama maaragtay aan shaqo muhiim oo dowladda ay u hayaanaan markaas aanay jirin ee guryahooda jooga inay soo xaadiraan oo ay yimaadaan kulanka baarlamaanka waa mas-uuliyad saaran xitaa lacagta ay qaadanayaan xaaraanay noqonaysaa haddii ay gurigooda iska jiifaan iyagoo aanan maaragtay shaqadii loo igmaday samaynin sharciyahana hor yaalla waddankan xeer hoosaadkii aan lahayn ayaa maaragtay sidan weli aan wax laga qaban oo maaragtay aan laga doodin waxaa yaalla sharciyo maanta la rabo in la qabto waxaa jira kuwa naloo keenay oo aan rabno inaan ka doodno waxaasoo dhan ma qabsami doonaan haddii kulanka baarlamaanka uu soo xaadirin sidaa darteed waa inay mas-uuliyaddaas qaataan kullakum raac wa kullakum mas-uulin can racyatii waa dad maaragtay mas-uuliyadda qaada ilaahana kula xisaabtami doono qof kastana waa inuu mas-uuliyaddaas qaataa gudoonkana waxaan uga baahannahay inay tallaab qaadaan haddii kale baarlamaanka soomaaliya wuxuu noqon doonaa sidii maaragtay hadda labadii jeer ee hadda la ballamiyey ayuu mari doonaa aad iyo aad u mahadsantihiin.